جدد قبنقابضة حفلتها على مساركا سلطان عبد السمد سلطان محمد حسن ومانتا ورباهين تكلها اللي مقالده هرقيسة أياب بلشادة وقور بحيي قورتا دعيسو حفلتها على مساركا سلطان عبد السمد سلطان محمد حسن وتطبي يلا باتن كبشن كردعي دونتا مقالده بربرا يحرون تقوبل كساحل وقهرين وحاهل كاسيكها اللي وفهفاهين كبحيي آذن عبد عيسى وكوها اللي يأفكا قدد قبن قابضا حفلتا على مسارك سلطان عبد السمد هل كان مانتا وحا انو دورنا انو كشاقنو اما كشاقنو بإذن الله تعالى على مسارك حفلتا سلطان قد ريرك موسى عبدالله سلطان عبد السمد سلطان محمد حسن إبراهيم وأه سلطان كيلباب درجتي أبيه إلى يوم حرس سلطان محمد حسن وسو تاجن إرر وقرطي سلسلة دهان وسلطان كيلباب سلطان محمد حسن هي سلطان حسن عبد السمد دوس دالي شاعنتي سي أيام ما أنت هلكم تشوفنا إسلا فرقين ريركو المركي وتشذي وضيال يو حجرت وحوين إسلا قرتي إنه مجعابه وعقاش ومجعودو جدي فرصبا وككوبا لحقف وأه سلام عبد اللولي قدومية موسى قد قدومية وحجين علي حاج فارح حكية سعيد فتين لي هذا عبد عيسى يا حسن عرب وحن صوت كان ترى وقت جاء يجوبتا يمشى على مسارك وكذا عايو سيدا درتين وحن ما انت هل كان كشاعنا نا أنا وش يجنا دمان ومدر هير سومالي لان إن كسوق غيب قران على مسارك سلطانك سلطان عبد السمد سلطان محمد او كدعي دونا 72 كبشا لبيو تمناد مغالده بربره ان خدال كمانصور 9 الصبح نمو سدا درتيد وحانو هلكن اوو باقينا اني انو سدا اعلامنو غديه دبد دليه دبد ميي مغالو damaanina ustaa u sheegnaan u xilaamino sidaasan u taaganahay dhinaca kalena ayaguna waxa halkaas ka hadlay oo soo dhaweeyay gudida qaban qaabadana bogaadiyay uqaal odayaal wax garad ya qoonyahan kamida deegaanka suldaanka loo caleemasaarayo waxaan soo dhaweynaya oo aad ugu faraxsanahay xafladda sharafta badan ee magaca reerkiisu ugu yimi muusa abdalle ايو كما موسى يو سلطانك بيشا موسى عبد الله سلطانك قود سلطان عبد السمد سلطان محمد سلطان حسن ابراهيم الهي بان هو الدين يا الدين انتو كنو لي اي اخر وبا الهي عيسى يا شرف انو كنو لي دمانتين وحنكو سلامة يا دمانتين همبليو يا قوبابين يا محبو يا كالقعر وقع موسى عبد الله يسقو اسكتو بان تي سلطان كسلا كو قابلين او كو قاتين الهي ادويدان تيمدي اي تيرد كو جوجي 7 سمو يي كي رد كلا تسالاي وخما مو كتغن اوميها تي سنولد جيري قران جدا كو تاي واسكو ودا تاك وخي كلي استاغا رغو تابا غلي وا تيلتيل ليل جو كومات كومات تيلتيل ليل كو كوما جران تاغ يران عدي هدانو قرنا توفيق لاين مالها تاريخ ان كاستو تبي خيلاد iya tabarayn weeyso taabuma xasiloon niman lahayn tirsigi gacal nin tolkiisa naceb awgado meel xun buu tagi isagoo tasoobay iyo markeeda keligi taa tirase badan xidigaha yaarlada taam ka dhigila marka uu day xutaabud yahay ayun baa tahan gudaysa tayada wax goysa farwa barkubataan tulima iyo hadii aan kalgacal dhidibka loo taagin turhaanti yahadii aan naxliga meesha lagu tuugin oo la isku taagsado wanaagu iska tagaya xafladda caleemasaarkana
waxaan ka rajaynayaa sida iyo si kaad fara badan waa shaacin ogeysiin ah beelaha Muuse Cabdalle gudaha iyo dibadba iyo beelaha kale ee reer Soomaaliyeenba waa la sheegay waqtiga halka lagu qabanayo caleema saarka iyo waqtiga noqonayso waa la sheegay waxa kaliya oo harsan u diyaar garowga iyo ka qaybgalka iyo soo dhaweynta dadka xafladda imanaya iyo diyaar garowgii la mid ah in maanta waxa la isugu yimid sidii hore loo sheegay in la shaaciyo maaragtay caleema saarka Sultan Cabdisamed Sultan Maxamed Xasan Ibraahim oo la sheegay inay ka dhici doonto magaalada Berbera insha Allah 7/12 maalinta Arbacada soo socota marka waan soo dhaweynayaa waxa weeye arrin waqtigeedii loo baahnaa oo muddo la sugayay waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala xilka u soo socda in Ilaahay u fududeeyo waxa weeye xafladan Sultan Xasan Cabdisamed Sultan Maxamed Xasan la shaacinayo 22-ka bishan hadii la yiraahdo waxaan leenahay dadkeenu ka soo qayb galaan si fiican waana raacsanahay aniga Sultan Maxamed Xasan wuxuu ahaa ilaah naxariistay Sultankayga buu ahaa si gaar ah ayuu igu calaamisan yahay inankiisana waxa weeyaan Sultankiisii Sultan Cabdisamed waxaan u soo dhaweynayaa si aan yacni kaliya laabana soo dhaweynayaa ugu dambeynna waxa halkaasi ka hadlay oo guddida qabanqaabada bogaadiyay ciddii ay quseysana ugu baaqay inay xafladdaasi caleema saarka Sultan Cabdisamed ka soo qayb galaan Chief Aqil Maxamed, Chief Aqil Cabdi, Chief Aqil Caingal iyo Chief Aqil Siciid, Chief Aqil Muhammad Martilaaq. Xafladdan oo ku saabsan shaacinta Sultan Cabdisamed, Sultan Maxamed Xasan oo ahaa Sultanka guud ee Muuse Cabdalle oo aabahay adeerkay maxaa ahayday ku caleema saaray Axmed Aadan Caingal oo aanan maanta diyaar u ahay inaan caleema saaro inankiisii oo ah Sultan Cabdisamed Sultan Xasan waxaan u sheegayaa beesha Muuse Cabdalle dhammaan sidaa inooga soo qayb galaan waxaan salaamayaa cuqaasha odayaasha kale dhaqanka mutacallimiinta xildhibaanada dhiinka jaamacadda bahda saxaafadda iyo dhallinyaradaba ka soo qayb gashay shaacintan Sultan Cabdisamed Sultan Maxamed arrintanu waxay daba socotaa Sultan Maxamed oo dhintay 16-kii bishii lixaad 2015-kii waafaqsanna 29-kii Shabcaan 1436-kii Ilaahay ha u naxariisto Sultaankaas oo nin wanaagsan ahaa nin ifkana ku wanaagsan aakhirana u shaqaysta ahaa inankiisii oo Cabdisamed la yiraah maanta oo 20 bishu tahay bisha 12-naad waxaynu shaacinaynaa waa shaacin eray kale ma leh waxaynu shaacinaynaa in xafladiisa caleema saarka lagu qaban doono magaalada Berbera 7/20 bisha 12-naad maalinta Arbacada ah 9:00 subaxnimo goobtuna Berbera goobtuna ay tahay Mansuur. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121